سمعته. بسم الله، السلام عليكم. وعن سلام يا قدوميها يا دمان عمناها بارلمان. وعن قيدي سيتي قيدي ما دام وقت قلت وانت قيدي هاي وحال ليدها سعدية ياسين حاجي مدن يالي مروي ينقلها شعب صومالية قوية تمنات. وعن ربا انا سوتي ديو فكر كيغا سياسة دير وعن ما تميش الله إمادي golaha shacabka mudanayaan iyo marweyn aniga oo hortiina ka balan qaadaya in aan si toos ah ula shaqayn doono gudoomiyaha iyo aniga iyo tayda ii gaarka ah aan idin rabo inaan maanta aan ka cadeeyo qorshahayga siyaasadeed. Waxaan rabaa number 1 dhismaha dastuurka dalka, number 2 federaalka dalka, federaalaynta dalka, isku haynta golaha shacabka, number 4 dib u habaynta hay-adaha amniga qaran, number 5 dib u habaynta garsoorka dalka, wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, number 7 maqaamka caasimadda dalka, number 8 doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo raba inaa iga aqbashaan intaas oo faahfaahin ah. Number 1 dhammaystirka dastuurka dalka. Sida aad la socotaan, dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu qabyo yahay muddo 10 sano. Haddaba haddii aad ii doorataan guddoonka golaha shacabka, waxaan si hagar la'aan ah uga shaqayn doonaa sidii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka dalka Soomaaliya oo ah mid aad dib u dhac u sameeyay waddankeena. Number 2 federaalaynta dalka. Mudanayaal, waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya qodobkiisa 1aad 48aad iyo 50aad. Dastuurka Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah. Haddaba si loo xaqiijiyo himilada fog ee ku aadan arrimaha federaalaynta dalka, waxaa si gaar si hagar la'aana aan uga shaqayn doonaa meelmarinta himilada fog. Number 3 isku haynta golaha shacabka. Soomaalida ayaa waxay ku mahmahdaa waxa hooyada u fiican ayaa ilmaha uurka ku jirana u fiican. Sidaas laaldigeed, waxa dastuurka ku cad dalka Soomaaliya qodobkiisa 63aad golaha shacabka ee Soomaaliya wuxuu matalaa guud ahaan shacabka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan si mugle uga shaqayn doonaa isku haynta golaha shacabka. Waxaana hortiina ka ballanqaadayaa in ay mabaadii asaasiya aniga ii tahay. Number 4 dib u habaynta hay-adaha amniga qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya qodobkiisa 126aad iyo qodobka 127aad in Soomaaliya yeelan doonto ciidan qaran oo ka kooban xoogga dalka, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda qaranka. Haddaba waxaa hortiina ka ballanqaadayaa in guddoonka golaha shacabka iyo guud ahaanba golaha shacabka in aan si hagar la'aana uga shaqayn doono sidii dalka Soomaaliya u yeelan doono ciidan qaran oo ku dhisan qawaaniin iyo xeerar la isku ogol yahay oo ujeeddo fog in Soomaaliya yeelato ciidan madax bannaan. Number 5 dib u habaynta garsoorka dalka. Sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya gaar ahaan qodobkiisa 106aad, garsoorka dalka wuxuu ka madax bannaan yahay laamaha sharciga dejinta iyo fulinta. Haddaba waxaan hortiina ka ballanqaadayaa iyadana
sidii Soomaaliya ay ku yeelan lahayd hanaan garsoor oo madax bannaan. Number 6. Wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya gaar ahaan qodobkiisa koowaad, farqadiisa saddexaad, wuxuu qabaa in la ilaaliyo gobonnimada Soomaaliya. Haddaba, si loo ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya, waxaan hortiina iyadana ka caddayn doonaa oo aan kaga shaqayn doonaa sidii wadahadal miro dhala loola geli lahaa walaalaheena Soomaaliland. Waxaan aaminsanahay in wadahadalku tahay waddada ugu fiican ee lagu gaari karo xal la isla garanayo, la isla ogol yahay. Qodobka 7. Maqaamka caasimadda dalka. Xildhibaanna sida ku cad dastuurka dalkeena Soomaaliya gaar ahaan qodobkiisa 9aad, caasimadda dalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddaba, waxaan hortiina iyadana ka ballan qaadi doonaa haddii aa ii doorataan xuminta aan raadinayo oo ah guddoomiyaha 2aad, sida ugu fiican oo loo dhigi doono maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ujeed fog oo maqaamka caasimadda waa in isku miisaaniyad ama la isku miisaamo wadda Muqdisho iyo intiisa goboladiisa kale. In Muqdisho noqoto caasimad la wada leeyahay, sidaas oo kale in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha ah. Doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed. Mudane xildhibaanayaal, sida ku cad dastuurka Soomaaliya gaar ahaan qodobkiisa 6aad iyo 91aad, hay-adda dastuurka ee golaha shacabka iyo xilka madaxweynaha dalku waa 4 sano oo laga bilaabo maalintii layna soo dhaariyey. Soomaaliya waxaa hortiina ka ballan qaadayaa in aan si hagar la'aana uga shaqayn doono sidii ay dalka Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed, iyada oo la ilaalinayo mudaxileedka xafiis kasta. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo magacayga aniga hore inuu ku sheegay xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samantar baa laydhahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono marka ugu horreysa dastuurka, midda 2aad Soomaalida sideedaba. Waxaynu nahay xildhibaano 77% waa dumar Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay rag. Marka, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed gabar xildhibaanada, waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka oo aan guddoomiye ku-xigeenka noqdo. Rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo aad ogtihiin, maanta waxaan ogahay dumarkii xildhibaanada ahaa 300% la sheegi jiray aan ku qornay dastuurka oo la meel marin waayey inaysan dhammayn. Midda 2aad, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanada meesha fadhiya, gabadh xildhibaanada oo ugu dambeysay xildhibaan Aamino, inaan tacsi inta joogtay iyo inta cusub oo kor ka taqaanaba, inaan marka ugu horreysa u dacayno xildhibaan Aamino oo meeshaan inala joogtay inaan la taagnayd shalay, oo ahayd gabar xildhibaanada oo markasta xaqa u dooda. Waxaan codsanayaa gabdhaheenna inaan ka rumayno in gabar ay wax qaban karto, ay ka hadli karto, mowqifkeeda dhiiman karto, xataa annagoo naloo soo dilay, annagoo u dhimanay, annagoo weli ay qoyan tahay walaasheen magaceedii. Haddana, waxaan rabaa inaan ku dhiirino in aan isdooran karno gabdhaheenna. Waxaa lagu xantaa gabdhaha isma doortaan. Waxaan kaloo rabaa ragguna inay aaminaan in aan annaguba noqon karno oo garab fariisan karno. Oo billaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin mar 2aad iyo mar 3aad. Waxaan idinku codsanayaa codkiina. Thank you.